الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبعد وحان إلهي وما هذين إنا قلبت إنا نمشان سجون نمت يدو رنتي أي مرتي نوضع هايين علماء ذين الصومالية دو قلمن وحان أولجي إذا علماء ذين الصومالية ذين مقدش اللي جاي قاني أو لها قلي جري إن لجوجان رنتي وحان قد بنا إن يفرين إن أمدنا أي مذي سنتهاي كونوا مذي سنتهاي أمر كما دحوينها جمهورية الفدرالية الصومالية دكتور حسن شيخ محمود وقاتي قوانا إن خوارجت لقات كادو صومالية لقى صاروه صومالية أي برواغ نغطو أي نبض نغطو السفورانتو شغيستو أدو يدا لترتنتو رنتي قوانا كما دحوينها واكو بوغادين إن أيساقي رئيس الوزارة هيسا علماء الصوماليات هي وزارة دوبا وحي قرب تاقيهين تاقيريان أي قرب سعودان قدال سعودان مدحوينها جمهورية الفدرالية الصومالية وحي ديار ويهين وحكا ستور دبوه لشاك شاقان لها إن لسكا تورو ومدحوينها لو دقا نقولادو لقرب استاقو إلا أي أمديني قوليستو علماء دون وحي ديار ويهين madaxweynaha inuu inay meeshiisa ugu tagaan oo ciidamada furumaha ugu tagaan ay ku toojiyihiyaan madaxweynaha ay u cadeeyaan inay garabkiisa taagan yihiin go'aanka uu qaatay go'aan taariikhi ah uu yahay go'aan diini ah uu yahay go'aan wadani ah uu yahay runtii waxay aad culimadu ugu faraxsan yihiin iyo wasaaraduba in go'aanka madaxweynaha uu qaatay oo isagii uu meesha joogo wasiirkiisa gaashaandhigga uu la joogo wasiiradiisii ay la joogaan xil dhibaanadiidii ay la joogaan ugaasyadii ay la joogaan ururadii haweenka isafreen oo meesha taagan yihiin kanu looma kala harin insha allahu waa la guuleysanayaa waxaan leeyahay saxaafadda idinkuna guuleysta ummadda soomaaliyeed oo dhan waxaan leenahay dadaalka madaxweynaha uu wado dhammaanteenna aan garab istaagno culimada soomaaliyeed waxay markasta diyaar u ahaan doonaan inay hadlaan wax kastoo soo cusboonaadan ay ka hadlaan ay sheegaan xukumka wuxuu yahay iyagaa marti looga yahay jazaakum allahu khayr sida aan ku ballannay ummadda soomaaliyeed aan ku ballannay waxay ahayd in isbeddelka xaaladeed ee ka socda howlgalka ballaaran ee ka socda galmudug inaan isla soo socodsiinno hadba isbeddelka xaaladeed oo imaanaya mid dagaal iyo mid diyaargarow iyo mid howlgal iyo mid abaabul iyo mid taakulayn dhammaantood inaan isla soo socodsiinno oo dadku shacabku ay xoogaa lahaadaan haddii aanu ti intii u dambaysay saaka soo qaadanno saakay koonfur galbeed ee degmooyinka ceelbuur iyo galhareeri jihada koonfur galbeed meesha la yidhaahdo ceelbacad iyo lix iridood waxaa ka dhacay dagaal aad u ballaaran oo afar goobood oo cadowgu degan yahay dagaalkaas ka dhacay dagaalkaas waxaa galay ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyo cutubyo ka tirsan ciidamada difaaca shacabka dagaalkaas oo muddo socday waxaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen ilaa 30 dagaalamayaasha al-shabaab ah inay halkaa ku dhinteen baa la soo xaqiijiyey hal baabuur qarax ay la socdeen ciidankana lagu fashiliyey halkaas dhimashada ilaa hadda waxaa nala soo sheegay hal askari oo xoogga dalka soomaaliyeed ah iyo 2 dhaawac barnaamijkaasuna waxa weeye barnaamijka socda hadda dagaalkaas wuxuu ka bilowday barnaamijka sifaynta goobaha dagaalka dagaalku wuxuu ka socdaa dhanka bari dhanka koonfureed dhanka galbeed iyo dhanka waqooyi baa ka socdaa wuu ka soo socdaa marka taaktikada cadowgu waxa weeye in ay galaan dhulka keymaha ah oo ciidanku markuu dhaafo ay gadaal jidka ka miineeyaan oo ay taakulaynta jidgooyo u sameeyaan oo ay gadaal ciidanka ka soo weeraraan waa taktika hore ay u sii samayn jireen saa darteed waxaa la go'aamiyey in aan degdeg iyo orod lagu gelin ee geedgeed guri deegaan deegaan isha goobgoob loo sifeeyo deegaanada la marayo oo meel walba lugta la dhigo ciidankuna wuxuu ku socdaa lug wuxuuna ku socdaa jaha aad u ballaaran yuusuf ballaaran kaga jira marka sifeyntaasu waa midda keenaysa in ay ku fashilmaan taktikadii ay doonayeen isticmaalaan
oo ahayd bacdama tiradooda iyo tayadoodu ay ka yartahay ciidanka inay inta dhulka keymaha galaan markii ciidanku dhaafo kooxuna hore ka soo weerarto horimana hore ka soo waan kooxuna gadaal ka soo weerarto walaal hore gadaal baxad u baa ciidanka haysta taas waa la soo fahmay saa darteed waa la gurbinaya waa la qabanaya waa la safeynaya waa laga saariya keymaha dhul beereedyada dhul daqsimeedka dhulalka ay ku dhul buuraha buuraha dhulalka ay ku gabanayo dhan waa laga saaraya ciidamada ciidamada sirta iyo ciidanka komandooska ee ku maamula tiknoolajiyada sahaminta hawada waxay noo sheegeen shacabkii Soomaaliyeed ee labada degmada deganaa ee reer guuraaga ahaa si weyn inay u fuliyeen amarka dawladda waxay noo sheegeen in ay socoto hayaankii reer guuraaga geelashii ay hayaan socdaan oo la hayaamayo laga guuriyo deegaanka la banaynayo aryihii awrtii rarnayd dhammaantoodna ay socoto aad baan kugu halbeynayaa bulshada Soomaaliyeed ee labada degmo iyo deegaanadeeda iyo tuulooyinkeeda degan ee amarka dawladda fuliyay waad soo noqon doontaan dhulkiina iyo deegaankiina waa ku soo noqon doontaan asagoo xor ah oo aan lacag sakawaad xoolihiina laga qaadayn oo aan cashuur la idinka qaadayn oo aan lacag jihaad iyo lacag tabaruc la idinka qaadayn oo aan caruurtiina qaraxyo lagu xidhayn oo aan jizya bixiyo aan la dhahayn wiilka jizya ka bixi aan lagu dhahayn gabadhana akhiye waa lagu jecel yahay aan dhahayn oo aad xor tihiin oo maamulkii dawladdu inuu soo gaaro oo madaxda qaranku inay timaado oo haadihii samafalka ee khayraadka ee khayriga ahaa ee muslim iyo kuwa kaleba inay yimaadaan oo aad caruurtiina madaaristii iyo isbitaalaadkii iyo inay furmaan oo aad waxbarasho heshaan oo arrimaha bulshada dhan inay furmaan baad arki doontaan oo aad gaartaan nolol aad u fiican masaajidiina iyo madaaristiina si fiican diinta ugu daraasistaan culimmadii waaweyneed ay ka eriyeen ee diinta bani baraysayna inay imaan doonaan insha allahu tacaala xorriyad buuxaad gaari doontaan niyadiina wanaag u sheega dhalinyarada yararka ah ku indha qaadi iyagana u sheega inay jiraan wax leedahay dowladnimo oo barwaaqo lagu gaaro oo horumar lagu gaaro oo khayrka aakhira iyo midka adduunba lagu gaaro dadkiina waaweyna dowladnimada yaqaanay dadka deegaanka saa u sheega dhalinyarada waa la ii sheegay oo nala sheegay dad fara badan oo haween u badan inay diideen marka la yiri hubka qaata waa khasabay inay diideen waa in kaga hambalyaanaynaa nafta ilaahay baa leh qof walba ajal musamaha ilaa agtiisa ku leeyahay ka horna ma dhimato ha yeelinina dulmi ha yeelinina isqarxiya ha yeelinina ciidankiina la dirara ha yeelinina shacabkiina dowladdiina la dirara ninkan daalibka oo xoogga kugu haystaa muxuu xoog kugu haystaa muxuu xoolahaagu dhacayaa muxuu wiilkaaga qaraxa ugu xiraya adiga iyo adiga din islaam ahaa tahay yaa kaaga xiga diinta yaa ilaahay kaa xiga nabigaaga sunnihiisa aan raacday yaa kaa xigna kaama xigo hadalka halkaas aan ku soo bodaynaya bulshada deegaankaas hambal yaan leeyahay hayaanka iyo kaynaanku ha socdo awrta ha la raro geela horweynka ha baxo arigu ha xabo waro ha dhowna deegaan barwaaqa oo tigaadlaho barwaaqa insha allahu yaa ku soo noqon doontaan oo madaxda qaranka iyo dowladdu inuu ku soo dhaweyso wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaah hambaryo shacabka soomaaliyeed ee deegaanka degan ee guuraaga ah iyo fulinta awaamirta dawladda ay fuliyeen hambal yaan leeyahay والسلام عليكم ورحمة الله